waxgaradka odayaasha iyo dhaqanka beesha xawaadle ee ku nool gobolka banaadir oo maanta shir jaraa-id e ku qabta muqdisho ayaa ka hadlay e hadal dhowaan e e e e ka soo baxay beesha abgaal taasoo ay ku sheegeen in deegaano ay ka haystaan beeshani xawaadle iyagoo u qabtay muddo ku siman afartaniyo ieed saacadood ah inay jawaab deg deg ah kasoo bixiyaan odayaasha dhaqanka ee halkan isugu yimid ayaa sheegay in hadalkaasi ay aad uga xumaadeen iyagoo e caddeeyay in kiisaska noocan oo kale a ay horey u jireen loogana wada fariistay waxayna ku baaqeen nabad iyaga oo iclaamiyey in laysugu yimaado halka sohdinta ah ee la ysku haysto waana kuwan qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay <muchas> warbaahinta annagu waxaan leennaha <muchas> hadaan <muchas> xawaadlanahay <muchas> walaalaha <muchas> in abgaalow nin maqhaayad fadhiya kaalay qaday la yidhi yow isku kayndirin dhulku xamar ma yaal meeshai ilaahay ku beerow ku yaal meeshaan ku wada dhaqnaynoo ka nimidow ku yaal dhulkaas waxaan rabnaa dadka islaama oo waxgarta oo ama abgaal ku jira ama islaamka kale ku jiro meeshaas in la tago in lagu baxo in waxay tahay la ogaado xadkaas in la soo maro waxaasna laku kala saaro haddaan wax wadna nalaka qaado haddaana wax wadin oo saa'idna ogna nala soconneh haddaan rabbi laga waahin walaalahain abgaal ina yacna laka yidhaa wixii waxwada abgaalaa wada wada malihin dad carabka wadamari ma hano ayagaas isku muujiyey hadaan rabi laga waayin anagu ma rabno hadaaraamahabgalaaranbaajatasmajaaanba ka warabin isku dhoob aadi ma hayno war abgaalka wagat sooba war aaal wagart soobax war alesugu yimaad meesii hadaan rabi laga waayin dhibkaaga seegana dhibkama dhicin hadaan khor wa ma dhiman haddaan kadib y wax ku dhimanin waxaan leenahay walaalayaalow annagu waxaan idinkalaynahay islaamka waxaan idinkalaynahay mudulood waxaan idinkalaynahay abgaal iyo xawaadlaha kale waxaan idin kalaynahay boqorada iyo ugaasida waxaan idinkalaynahay waxgaradka islaamka aidinkalaynahay hawiyaan idin kalaynaha annagu warkaas meeshaas yaal war xamar ma aha war xamar wax badanaa ku dhex jiroon fiicnayn

عقدت جلنا ايوه أو جلنا أورحمه أيه كسر يري سد أزدرادت وركاس وحلنا أيه من مدن من كم مدن وأنا كحنا أيه تاسو هالكاس أنا جور ما أنت ديار أمنهن إن أنا ما أنت رجع سد أسوى هالله أفر يلا باتن ساعة أفرتن يسد ساعة قبطي إن أرنت أسحوال أوجد جوابان أنا سد أسوى كلا يلا مرمنه دت كذا نمنهن منا المارتكو منا حبونين waxa waaye ilaahay idinkiis waxaan rabnaa arrintaasoo annaga waxaan nahay erge nabadeed waxaan sar rabnaa ooan islaamka ogoysiinaynaa oo soomaali aan ugoysiinayna oo aan hawiyo ugoysiinaynaa oo aan mudulood ugoysiinaynaa oo aan abgaal ugoysiinaynaa oo aan harti abgaal ugoysiinaynaa inaan colaad abgaal xawaadla aanu qabin iskuna warsan kuna seexan kuna soo toosin waxaan rabnaa

ti sadex dhaaana kala dhaii dhasa marka angu hadda waarsaa wdhe hotel ngulheshiiya inta waxgaradka waaan ka dalbanaynaa meeha dhibka ka jiro oo tabashadu ka jirto in la tago anagu tabaaan abnaa tabao weliba wa ababadi raagtay oo mlki u ekaatay ina naga maanta abna badidaas ragtay raggii badigoobiawaadle i wku jira iyo abgaal ayku jira cidka koreysa ka dalbamayno waxaan rabnaa badidaa raagtonaga maantahaiyaasyno walaalaheena hajabaadsigsaarad ruskwsanoabtyaaaheerkgaasigkagaabsaagsgada ala ma joogn ceelbaraf ma joogn oryaalema joogno amaraajoogna waa doonna jecelnahay in hadii alla idmo warkaas u nodo war agga looga hadlo waaaleeaha marka walaalaanahay wanaagaan rabnaa nabadaan ku baaqaynaa nagama suuro gasho idhaadagaam nagama suurgaso inaabad ku baaqno nagamasuur gaso abgaalw cawada guur iyo ber hadi lahmsha kabaama yelen nabadabababadab walaalnimaa rabn war abgaalow nala aado war walaalownala aado wamag lgdigamagag aadawar waxaan mudannahay in xaadna laga siiyo warkaana la yihahda raallihaada dulmi ma wadno dadka inaan a aflagaadayno ma wadno waxaan rabnaa war waa wada noolaa jirnay waan isku fiicnayn inaan wada noolaano oon isku fiicnaano oo wixii qalada dad baa xilli jira o annagaas xilli jirno cidhna uma yeeran jirine aan isxelinno waxaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed

waxaa laga yaabaa in anukana wax badan xagooda laga jiraanoon ayaanta aan la gabanaynoon markaas ba aan jaaris badan heli doono ugu dambayntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo ka shaqaynaysaa nabadda soomaaliya guud ahaan gaar ahaan nabadda labada beelood ee abgaal iyo xawaadleh waxaan soo dhoweynaynaa in la iska dhaafo wararka xanafta leh ee dadka loo kala gudbinaayo inta xalka laga gaaraayo wax kastoo leesku qabsada xal ay leeyihiin waan la gaari doonaa in aan leesku milin dhaqanka iyo siyaasadda waxaan soo jeedinaynaa inaan leesku milin dhaqanka iyo siyaasadda ee arrinkan loo daayo dhaqanka waxaan soo jeedinaynaa in ugaaska xawaadle iyo imaamka abgaal u saaraan erga ka kooban labada beelood oo xaliya arrinkan way na ku guulaysanayaan in sha alahu tacaalaaahatv